ula wacaani wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a qaraxyo waaweyn oo lagu weeraray isbitaalka ciidamada xoogga dalka iyo dhimashadii ugu badnayd xaaladda oo cakiranaya rasaas si toosa uga socota goobta qaraxyadu ay ka dhaceen iyo faahfaahimo dheeraadu halkaasi ka soo baxayo ayaan warkeenna idiinku soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo wafti uu hogaaminayo oo ka degay goob dhowaan laga xoreeyey ururka hargagixisyada al-shabaab iyo dagaal halkaasi ku qabsaday ayaan idiin soo gudbin doonaa khataro layaab leh oo markaasi ra-iisul wasaaraha kusoo wajahay asaga iyo wafdigiisa waxaa halkaasi laga soo warinayaa in khasaare uu soo gaadhay qaar ka mida wafdigii la socday ra-isal wasaaraha xukuumadda jamhuriyadda federaalkee soomaaliya taliyaha ciidamada lugta jamhuuriyadda federaalkee soomaaliya jeneraal biixi oo codsi la yaable u gudbiyey dadka ku dhaqan degmada adayabal oo dhowaanun ciidamadu ay ka horeeyaan ururka hargagixisada al-shabaab haddaba codsigaasi muxuu yahay warkeenna ayaan idinku soo gudbin doonaa dhinaca kalena guddoomiyaha golaha shacabka sheeqaadan madoobe oo lagu helay fadeexada weyn iyo weliba musuq maasuqii ugu weynaa abid Ka kamida, oo ka dhaca gudaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo qaaday tallaabo markaasi xilka qaadis loogu sameynayo guddoonka iyo weliba ku-xigeenkiisa E, dhanka kalena waxaa iyadana socoto in markaasi xaalad cakiran ay weli ka taagan tahay gobolka gado oo maalmihii ugu dambeysaba xaaladu ay cirka isku sareereysay kadib markii ciidamada etoobiya lagu helay inay ka dambeeyeendilkiaunaxris taliya bakaal kooke dhinacaale waasa soo tarayainqaraaiil la sheegay iny ka aragti duwanyihiin maamulka gobolka gado haatan dagaal si toosola galeen qaar kamida ciidamada gobolka ku sugan ee dalka etoobiya waxaa dhanka kale isa soo taraya walaac xooggan oo markaasi laga qabo in xaaladan cakiran ay ka taagan gobolka gadow ay dabada ka riixayaan maamulka jubbaland oo la sheegay inay gacan saar cusub la samaysteen ciidamada dalka etoobiya ee halkaasi ku sugan iyo weliba xaysad xoogan oowli halkaasi kaaloosanayaaad warkeenna kumaqli naan madaxwenahajamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo cods la yaabla u gudbiyey dalka maraykanka kadib kulan uula qaatay qaar ka mida ee saraakiisha ugu sareyso dalkaasi oo uu ka codsaday in gebiyahaanba la dhimo cunoqabataynta cusub ee hubkee la saaray dalka soomaaliya iyo waliba qodobo xasaasi ay ka wada hadleen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa guudahaan daawadayaal qodobadaasiiyo weliba kuwo kaloo xasaasi a ayaad halkan ku maqli doontaana haddii ay tahay markaadi kugu horreysay oo halkan aada soo gaadho janalka sabskareeb saar o gaarhsiya asxaabtaada kale hore haddaad noola joogtay waad ku mahadsantahay daawashada halka kasiibid qaybaha hoose kommentiga nogu reeba aragtida iyo faallada ku saabsan wararka aanu halkan idinku soo gudbino aynu ku bilowna daawadayaal qaraxyo waaweyn ayaa lagu weeraray mid ka mida isbitaalada markaasi ciidanka xoogga dalka soomaaliya kaasi oo ku yaalo degmada en hodan halkaasi oo la sheegay in dabley hubeysan ay markaasi qaraxyo loo adeegsade bambaanada laga tuuro gacanta ay ku tuureen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo markaasi la sheegay in horimo ka mida ay ku sugnaayeen gudaha isbitaalkaasi dhanka kale waxaa halkaasi ka socday xalfad markaasi loo qabanayey qaar ka mid a saraakiil la sheegay in ay soo qalanjebiyeen oo iyagana la baadhayo caafimaadkooda iyo xaaladda markaasi ay ku sugan yihiin dhanka kale waxaa halkaasi ku sugnaa ciidamo la sheegay in ay haatan u diyaarsanaayeen in la qoro kuwaasi oo ka mid noqon lahaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed bambaanooyinkan lagu tuuray ciidamada halkaasi ku sugnaa ayaana dhalisay khasaaro dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan waxaana halkaasi ka socdo si la sheegay rasaas ay adeegsanayaan dableyda hubaysnayda halkaasi weerartay yoweliba ciidamada xoogga dalka oo iyagu iska caabin ka sameynaya in goobta markaasi ay soo weerareen ururka gagixisada al-shabaab degmada hodan iyo weliba sidoo kaleeto goobta uu isbitaalku ku yaallo waxaa ku sugan ciidamo aadu tira badan kuwaasi oo saldhigyo kala duwan ku leh agaarka isbitaalka ciidanka xoogga dalka si kastaba xaalada ayaa la sheegayaa inay cirka isku shareertay ayadoo weli risaas ay halkaasi ka socoto waxaana weli la daadguraynayaa dhaawacyadii iyo weliba dhimashadii soo gaadhay dhalinyaradii soomaaliyeed ee markaasi u diyaarsanayd inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwii soo qalin jibiyey ee rabay inay markaasi wuurka al-shabaab ay kula dagaalamaan farimaha hore ee dagaalka markaasi lugula jiro kooxda argagixisada ee al-shabaab faahfaahimaha kala duwan ayaana halkaasi kasoo baxaya weliba ilaa iyo xilligan ciidamadu aysan shaacinin tirada rasmiga ee halkaasi ku dhimatay waxaa si hordhaca loo tabiyey in dhimashadu ay gaadayso ilaa iyo shan ka mida ciidankii halkaasi ku sugnaa dhaawacuna la sheegay inuu gaarayo in ka badan sagaal ka mida ean ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed laakiin wararka qaar ayaa sheegaya ilaa iyo xilligan inaan la xaqiijin karin dhimashada iyo weliba dhaawaca rasmiga ee halkaasi ka dhashay maadaama rasaastu ay si talantaliya halkaasi oga socoto sidoo kaleetana la maqlaya qaraxyo waaweyn oo markaasi ka dhacaya gudaha isbitaalka xooga dalka dhowaanunbay ahayd markii la weeraray hotel villa royse ku yaallo xayndaabka madaxtooyada waxaa ka horeeyey qarixii weynaa ee sobe to oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo soomaaliyeed waxaana ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay warar kala duwan ka soo saareen waxyaabaha sababaya qaraxyada iyo weliba weerarada markaasi hururka al-shabaab ay markaasi ka geysanayaan gudaha magaalada muqdisho waxaa maalmihii ugudambeysay ciidamadu ay wadeen sidoo kaleeto baadhitaan dheeraada oo markaasi ay ku sameynayaan dhammaanba xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolka banaadir waxaan dhinaca kale lasoo qabtay rag aad u tira badan kuwaasi oo ku howlanaa falal argagixiso iyo weliba sidoo kaleeto falal markaasi ay rabeen inay khalkhal amniga ku geliyaan magaalada muqdisho guudahaan daawadeel qodobadaasi waxyaabaha kasoo korar warkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa dhinaca kalena raisul wasaare xamse cabdi bare iyo wafdiga hogaaminayo ayaa gaaday ayaa ka degay deegaano dhowaan laga xoreeyey ururka argargixisada al-shabaab deegaanadan ay ka degayaan ama ay ka degeenba raisul wasaare xamsa cabdibarrio weliwa wafdigiisa ayaa waxaa ka mid ah degmada adan yabaal oo dhowaanun laga xoreeyey ururka argargixisada al-shabaab kadib markii dhowr iyo toban sano oo ay gacanta ururkaasi ku hayeen ciidamadah ay u suurto gashay in gebiyahaanba ay gacan ku haynta degmadaasi adanyabaal ay ku soo wareegto ra-isal wasaareh wafdigiisaa ayaa sheegay in halkaasi ay ka jirto xaalad aad u cakiran iyo weliba musiibo ka dhalatay intii ururka al-shabaab ay gacanta ku hayeen oo dadka ay cuburina isla markaana aysan jirin wax daawaye daryeela oo markaasi ka imaanaya hay-adaha caalamigaah iyo waliba dowlada federaalkee soomaaliya laakiin arintu taasi wo ibaka weyntaay o ra-sal wasaareh xukuumadda iyo waliba wafdiguu hogaaminaya waxaa la sheegayaa in markaasi goobta markii ay ka degeen degmada adanyabaal uu markaasi dagaal ku qabsaday duleedka degmada adan yabaal n waxaana la sheegayaa in raiisal wasaaraha iyo waliba waftigiisu helis aad u xoogan a halkaasi ku galeen walowalarka qaal ay sheegayaan in dagaalku uunsan hayn goobta u ka dhacay degmada adan yabaal ey ahayd deegaano hoos yimaada isla markaana ra-iisul wasaaraa iyo waliba waftigiisa aysan wax dhiba soo gaadhin si kastaba xaalad cakiran ayaa laga yaabaa inay ra-iisal wasaaraha halkaasi ku qabsato maadaama degmada adan yobaal ay tahay degmada istraatiijia ururka alshabaabna weli aysan ka maarmin waxaa dhici karta inta xukuumadda ra-isal wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku sugan yihiin goobta إمر كاسي دعوة عدم يبال إن مر كاسي الكاد عكرتو لباتو يقولي ب دجال كو قبصه رجل زاره حكومة د أيام مرة بدن أبادا دخل ترحه جن أسور رجل زاره هو كاد مجال ذا بلد وين حل لي هالكاسيه قرحيه ووين الكاد عن الإسلام مر كان ضده دوتر بدنه يقول انتان رجل زاره هيام مرة بدن وح وكو هميء إن أتوقع فرماه وريا دجال كإسلام كان وحده فوتها لكن أو مسور تجرين أو واحد بتو لطليا شيء سأمنجه أمر كاسي أب بغير رجل زاره كاسي oo kula talinaya in xaaladdu ay isbedeli karto isla markaana uu geli karo khatar sida midda maanta uu ku galay degmada adan yabaal oo ilaa iyo xilligan aan la hubin ama aan la xaqiijin karinba in waftigii la socday uu dhibaato soo gaadhay iyo inay kaleeto madaxweynaha ayaa booqday furimaha horeee dagaalka waxaana ogeyn inuu gaarhay deegaanka qaayib iyo weliba deegaanka maxaas ama degmada maxaas halkaasi oo kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada ee horeysay deegaanadaasi waxaana la arkayaa in madaxda qaranka ay ka go-on tahay in gemi ahaanba ay booqdaan furimaha hore ee dagaalka sifa i dhiirigelin iyo weliba bogaadin ugu sameeyaan ciidamada xoog ee dalka soomaaliyeed da oo u badheeraya khataro aada u xooggan oo ay adag tahay in mas-uul ama madax sare oo dalead uu booqdo furimahaasi oo kaleeto waxaan ogeyn inay madaxda qarankaah iyo weliba booqashada ay booqanayaan furimaha horeee dagaalka ay wax ka bedeli karto waxaan tusaale usoo qaadanaynaa lrhore ra-iisal wasaaraha dalka ethoobiya abiy axmed xilligii xooga t b l f ay soo gaadheen duleedka macaasimadda dalkaasi etoobiya in ra-isal wasaaruhu tuutaha xidho islamarkaana ciidamadu ay heleen dhiirigelin ay markaasi kula dagaalami karaan kooxaha argagixisada markaasi waxaa u suurta gashay abiy axmed in markaasi ururkii t b lf o uu u aqoonsanaa argagixiso inuu gebi ahaanba ka saaro gobolka axmaarada intiisa badan waxaana la arkayey in jabkii waagaa soo gaadhay xoogga tblf ay ku khasabtay in gebi ahaanba ay isku dhiibaan maamulka abi axmed ugu dambeyn raiisal wasaaraha iyo waliba dowladda federaalka ee soomaaliya tallaabooyinkan ay qaadayaan iyo booqashooyinkan ay ku tegayaan furimaha hore ee dagaalka waa mid suurtagelin karta in gebi ahaanba ururka argagixisada laga guuleysto dagaalka lagula jiro iyo weliba goobaha markaasi lagu dagaalamayo dawadeel dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba ku-xigeenkiisa ayaa dhex taagan fadeexad iyo weliba musuq maasuqi ugu weynaa oo markaasi ka dhexdhaca baarlamaanka jamhuuriyadda federaalkee soomaaliya qaar ka mid a xildhibaanada ayaana qaadaya tallaabooyin xilka looga qaadayo guddoonka iyo weliba sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa gudoonka iyo waliba kuxigeenkiisu waxay sameeyeen in dhammaanba ciidankii v a b dahaa ee ka shaqeynaya gudaha baarlamaanka jamuiyadda federaalk somaaliya oo ahaa boqol toban iyo afar askari ayaa gebi ahaanba waxaa la diray konton kamid a waxaana lagu bedelay shaqaale la sheegay inoojelabada beelood akasoo jeedaan gudoonkaiyowaliba ku-xigeenkiisa waana shaqaale markaasi aan u tababarnayn qaabka ay u tababaran yihiin ciidamada shaqaale markaasi laga soo xulay faamilkooda isla markaana dad aan markaas <muchos> khibrad u lahayn hanaanka markaa xasradaha ka dhici karo baarlamaanka jamhuiyadda federaalka soomaaliya ayaa gebiahaanba ay keeneen gudoonka iyo waliba ku-xigeenkiisa musuqmaasuqan lagu sameeyey ciidamada ka dhex shaqeynaa gudaha baarlamaanka jamhuiyadda federaalksoomalia waa mid sababi kara in gebiahaanba gudoonka iyo waliba ku-xigeenkiisu ay xilka ku waayaan isla markaana ciidamadii la kala diray ee kontonka askari ahaa oo isan awood u lahayn baarlamaanka guddoonka iyo waliba ku-xigeenkiisu ay mudan karaan cawaaqib xumadeeda ciidamadan ayaa waxaa kala diri kara islamarkaana bedeli kara madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya oo ah jief an kumanda ama taliyaha ugu sarreeyo ciidamada dalka soomaaliya waxaa dhinaca kaleeto wax ka beddel ku samayn kara taliyaha markaasi ka hooseeya madaxweynaha taliyo odawaa oo ah taliyaha ciidamada soomaaliyeed ayaa isaguna wax kabeddel ku samayn kara laakiin guddoonka golaha shacabka iyo weliba ku-xigeenkiisu awood uma yeelan karaan inay gebi ahaanba kala diraan ciidankaasi laakiin way adag tahay xaaladan markaasi ka taagan gudaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka somali waxaan la arkaya qaar ka mid a xildhibaanada oo wado dhaqdhaqaaq ay markaasi xilka uga qaadayaan gudoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa waana arinta maalmiha ugu dambeyseeba ay qaar ka mid a xildhibaanadu ay codsanayeen in guddiga amniga markaasi laga keeno mooshin arintaasi oo gebiahaanba u diiday gudoonka golaha shacabka iyo weliba madaxweynaha jamhuuryada federaalk soomaaliya ugu dambeyntiina daawadayaal xaalada cakiran ayaa weli waxay ka taagan tahay gobolka gedo taasi oo ka dhaalatay dilkii allaha unaxariisa taliya bakaal kooke oo lagu sheegay in ay dileen ciidamada wadanka ethoobiya ee sidaa ballaadhan gacanta ugu haya gobolkaasi gado waxa ise soo tariya walaaca ay qabaan dadka deegaanka iyo weliba waxgaradka gobolkaasi

خلاف حوجن وكده احتاجنا مذحونا مريدة فدر الك الصومالية يوليبا أحمد محمد إسلام أو مركزي كود هاللي قد يده جبل كاسي جدو مر بضن أو كل من أرنك جبل كجدو وحاج بهام به فدرك ككعي أحمد محمد إسلام أو قد يده جبل كجدو إني سن خسينين مذحونا جمريدة فدر الك وأنا أرنتها جبل كجدو ماشى عدل ذاكو حدي

in maalmihii lasoo dhaafay gebi ahaanba ama markaasi kulankii ugu dambeeyey ee cunaqabataynta hubka dib loogu adkeeyey soomaaliya in laga qaado laakiin waxaad moodaa inay jiraan caqabado hor leh oo markaasi e la soo darsayo cunaqabateynta hubka ee la saarayo wadanka soomaaliya guudahaan daawadeyaal qodobadaasi ayaana warkeenna u dambeeyey tan iyo intaan barnaamijkan kan xigo ku kulmi doono waxaynaga tegayaa sidaasi oo ammaano allah